رئيس وزراء حكومة فدرالك الصومالية مدن حسن علي قيرة أيها وحو مانتا قرون كديارة ده مقالة مقدشة عاصمة الدلك الصومالية هذا عبد العثمان هذا عدى كده فري أولالي نالا لو حريو قرون كديارة ده مقالة مقدشة تاسوه إن قرون كديارة ده مقالة مقدشة وبلاو دولماتي ده حلية ده هبنكيا يين أي كسو دغان diyaaradaha xiliyada habeenkii ayaa socday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo la hadlay warbaahinta ayaana waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed loogu baahan yahay in ay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo laamaha amniga ee ka shaqeynaya sugidda amaanka magaalada Muqdisho gaar ahaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho رئيس وزراء حكومة فدرالك الصومالية مدن حسن علي قيرة أيها الشيقي إن تضبعت كان قدي سلسو قبقبين دونو نلالك لغو حريو قرون كديارة ده إسلام أركانا إسبوع نغو سوادن وقرون كاكسو داق دونو مانتي هل كان سيداد أركتان وحان كقيب غادني سوريتان نلال nalalkaas oo suurta gelin doona in aeroportka magaalada Muqdisho uu habeenkii nal leeyahay diyaaraduhuna ay ku soo degi karaan habeenkii macnaheedu waxay tahay waxay u sahli doontaa shacabka Soomaaliyeed in ay aeroportka ka soo degi karaan habeenkii oo habeen iyo maalin ba aeroportku furnaan doono marka wasiirka iyo shaqaalaha aeroportka ay dhameeyaan shaqada oo ugu badnaan qaadan doonta usbuuc meelahaas inta nalalka lagu dhameeynaayo laakiin sidaad aragtaanba waa la bilaabay way shidmeen way shaqeynayaan dadaal aan u galnay maalinta aan shaqada bilownay awgeed wasiirka iyo shaqaalihiisu aad hawshan uga shaqeeyay iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee waxaan ku fashay waxaan aaminsanahay haddii aan annagoo wadajir ah isku duuban isku dayna inaan dalkan bedelno taaka ayaan u bedeli karnaa shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay dowladda la shaqeeyaan gaar ahaan arrimaha amniga inay nagala shaqeeyaan oo maalmahan noo saaran ahmiyadda si aan ummadda Soomaaliyeed ugu fududeyno si ay ugu noolaan lahaayeen sida hore sibka dhibyar doono xilliyada habeenkii ah diyaarado wada rakaab xamdawukar xasan TV-ga Africa Cable Johar